بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa darsi aada u gaaban. duruusteena aaday u gaaban yihiin daa'iman. wuxuuna ahaan doonaa mowduucan in sha allah sideen isku cilaajeeyaa mise sideen isku daaweeyaa. dad badan waxay leeyihiin sheekhu adiga waxaad soo dhigtay cilaajyo badan ayaa soo dhigtay, laakiin dariiqada maaragtay oo qofka isku cilaajeyn karo ma aadan soo sheegin. barnaamij cilaaji ma aadan soo dejinin. insha allah maanta waxaan rabaa insha allah barnaamij cilaaji inaan soo dejiyo oo sida qofka maaragtay wuxuu ka bilaabayo iyo sidoo cilaajka u soconayo oo isbedelka uu isku arkay iyo waxa uu ka bedeli doono. بإذن الله الكريم وبالله التوفيق. horta qofka intuusan cilaaj bilaabin waxaa fiican alaabtii oo cilaajka loogu talagalay oo dhan inuu soo diyaarsado. alaabta oo dhan inuu soo diyaarsado intaadan waxba bilaabin. waxaa fiican inuu maaragtay qofka markuu dagaal galaayo waa inuu hubkiisa haystaa. qof aan hub haysanin wuxuu isku difaaca uusan haysanin qofkaas cilaaj ma bilaabi karo. marka waxaa fiican inuu qofka waxa ugu muhiimsan dadka aniga aan ka hadlayo waxa waaye waa hadda dadka sixirka haayo, waa dadka sixirka haayo oo la sixiray waxa ay sameyn lahaayeen. dadka ishana insha allah waan soo galaya biidn illah alkariim. dadka oo maaragtay oo sixirka loo sameeyey waxaad ka bilaabaysaa ugu muhiimsan waa inaad soo gadataa horta alaabta guriga lagu shido. alaabta guriga lagu shido arrintaas horta aada iyo aad ay muhiim u tahay. waxaan u leeyahayna muhiim لأن badanaa qofka sixirka loo sameeyo gurigiisna sixir ayaa u yaalo mise guriga agagaarkiis sixir ayaa u yaalo. marka waxa waaye wuu imaanayaa qofkii caloolbaxuu ka bilaabayaa, mantaguu ka bilaabayaa, wixii xoogaayar uu qaadaya laakiin meeshii kama dhaqaaqayo. meeshii ayuu taagan yahay. xanuunka weli waa haayaa, wax yar ayuu qafiif dareemaya laakiin wixii si dhaqsi uu kusoo noqonaya. marka waxa waaye arrintaas qalad weyn waaye. qofka maaragtay waxaa sameeyey inuu waxaa ficnaan lahayd inuu la soo tashto qofka waxaan soo sameeyey mise qofkan cilaajkan soo dejiyey. marka waxaa ugu fiican inuu qofka oo ka bilaabo waa in rusheynta alaabta guriga lagu rusheynayo mise alaabta guriga lagu shidaa waa inuu soo gataa number one. marka aada soo diyaarsatid wixii kalena maaragtay wuu imaanaya insha allah. waxaad ka bilaabaysaa rusheynta guriga maalinta koowaad. leanna isbuuc anaga badanaa dadka ma aragtay oo sixirka haayo oo nala soo xiriiro waxaan u dirnaa 3 isbuuc oo cilaajkan ah. 3 isbuuc ayaan u dirnaa. gruubo ayaan ku leenahay, whatsapp ayaan gruuba ku leenahay, skype-kana waxa waaye gruubaan ku leenahay. marka dadaa nala soo xiriiro oo telefoon ahaan aan u sheegnaa waxyaalaha ay sameyn lahaayeen. marka adiga waxaad sameynaysaa guriga ayaad rusheynaysaa maalinta koowaad. intaadan laakiin rusheynta aadan gelin maalinta koowaad waxaad soo diyaarsanaysaa wixii lagu mantagayo. wixii lagu mantagayna waa sahlan tahay, waa cusbo iyo xaba sawda iyo saliid iyo biyo. guri kastan lagama waayo waxaas. uma baahnid inaad suuq u aadid. badanaa dadkeena soomaalida gurigeena lagama waayo waxyaalahaas. alaabtaada soo diyaarsanaysaa. wixii oo lagu mantaga ayaa diyaarsanaysaa. intaadan mantag u fariisanin waxaa la rabaa subaxdii markaad soo kacdo guriga ayaad rusheynaysaa. wixii lagu shidaadna waad ku shidaysaa. markaad arrintaas dhamaysid ayaad u fariisanaysaa mantaga ayaad u fariisanaysaa. marka mantagana waxa waaye 3 maalmood ayuu soconaya. 3 maalmood ayuu soconaya. anaga dadka waan fiirinaa qofka hadduu yahay qof adag maasha allah 3 maalmood isku daba xigto waa inaad samaysaan dhahna. 3 maalmood isku daba xigto. haddaan aragno qof daciif ma aragtay wixiina uu ku adag yahay maalin ku dhaaf ayuu sameynaya. marka waxa waaye maalinta labaad same thing. maalinta labaad guriga ayuu rusheynayaa wuu mantagaaya. hadan guriga ayuu rusheynaya wuu mantagaaya. wuxuuna maalmahaas maarata maalmaha koowaad yacni maqribyadiina markii la gaaro waxaa la rabaa inuu suurat albaqara dhegeysto. suurat albaqara inuu dhegeysto ayaa la rabaa ou dhammeeyo.
tahliilna markuu dhegaysanayo suurat albaqara waxaa la rabaa tahliil inuu isoo ag dhigo intuu qur-aanka uu dhegaysanayo inuu cabo biyahaas saddexda maalmood hore saas ayuu ku dhamaanaya maxaan dhaanay hadda guriga rusheynta horeyso maalinta labaad gurigoo rusheynaya maalin saddexaad gurigoo rusheynaya rusheynta horta 3 isbuuc way soconaysaa maalin lama joojinaya 3 isbuuc oo rusheen ah oo guriga waxa lagu shidaa inuu ku shido waa qofkaas saddexda maalmood hore maaragtay hadduu rabo subaxdii hadduu rusheeyo maalinta ku xigto wuxuu rusheenayaa duhurti ayuu rusheenayaa maalinta saddexaadna wuxuu rusheyn karaa salaatul casr markii la gaaro darsiga rusheynta dad gadaal ugu noqoto waxaa fiican aan ku dhahanay darsigaas waxaa fiican qofka maaragtay inuu waqti uu kala qaybiyo rusheynta ma aha every morning inaad subaxdii adiga maaragtay aad rushaysid waxaa fiican inaad waqti u kala dhigtid sidii maaragtay oo wixii effective uu noqdo wixii faa'iido inuu aad ka heshid laana wixii haddaad hal waqti aad samaysid waqtigaa la ogaanaya waqtigaas guriga waa lagu faaruqinaya haddana waa lasoo noqonaya marka waxaa la rabaa inaad changing time waqtiga inaad kala babadisho oo waqti kale aad u yeesho mar waliba insha allah waxaad kaloo samaynaysaa insha allah markii saddexdaas maalmood ay ku dhammaato oo aad mantagto isla isbuucaas waxaa loo baahan yahay daawada caloolbaxa inaad cabto hal jeer ayaa daawada caloolbaxa inta saddexdaas maalmood adiga aad samaynaysid mantaga alaabtaada waa soo diyaarsan kartaa waxyaalaha oo wax lagu mantago waa taqaanaan xaba sooda waay qasil sanamaki cusbo khal ruwanda iyo rosewater waa 7 shay waay ruwandahana haddaa waysid dhibaato male inta kale ayaa maaragtay ayaa kifaaya kugu noqonaya saas hadda hal isbuuc saas ayuu kaaga dhammaanayaa habeenkii markii la gaaro maqribkii markii la gaaro suurat albaqara ayaad dhegaysanaysaa iyo suurat albaqara ayaad dhegaysanaysaa isbuucaas okay markii saddexda maalmood markii isbuuca kow uu ku dhammaado isbuuca labaad markaad gashid rusheentana waad wadaa rusheenta ma joojinaysid isbuuca labaad waxaad samaynaysaa insha allah 2 jeer ayaad mantagaysaa isbuuca koowaad 3 jeer ayuu ahaa hadda 2 jeer kaliya ayaad mantagaysaa marka waa isbuuca dhexdiis ka dhigataa isbuuca dhammaadkiis ka dhigataa aday ku taalla sidii aad jeceshahay ka dhigo laakiin isbuucaas waa inaad 2 jeer maaragta aad mantagtaa iyo 1 jeer oo caloolbax isbuuca waxaa caloolbax la ogol yahay 1 jeer kaliya ayaa la ogol yahay marka waxaad samaynaysaa marka qur-aankaagana waad dhegaysanaysaa caloolbaxana waad samaynaysaa waadna mantagaysaa rusheyntan waad wadaysaa isbuuca labaad isbuuca saddexaad 1 jeer ayaad mantagaysaa 1 jeerna waad caloolbaxaysaa 1 jeer aad mantagaysaa 1 jeerna waad caloolbaxaysaa insha allah marka waxa waaye saddexdan isbuuc waxaa loo baahan yahay 6 jeer inaad mantagto 3 jeerna maaragtay inaad maaragta caloolbaxdo saddexda isbuuc saas ayaa loogu talagalay marka insha allah waxaad kaloo samaynaysaa isbuuca koowaad albaqara haddaa waday isbuuca labaad waxaad ka dhigaysaa subaxdii albaqara galabtii maqribkii markii la gaarana maaragtay suurat saafaad iyo suurat yaasiin ayaad dhegaysanaysaa suurat saafaad iyo suurat yaasiin ayaad dhegaysanaysaa isbuuca saddexaadna saas oo kale ayaad subaxdii aad ka dhigaysaa suurat albaqara after fajr kadib maqribkiina waxaad ka dhigaysaa suurat saafaad iyo suurat yaasiin insha allah marka waxaa kuu dhinaanayo toobintana waxa waaye adiga ayay kugu xiran tahay haddaarad isbuuca koowaad haddaarad isbuuca labaad haddaarad isbuuca saddexaad meeshaa ratid adiga ayaa gelin kartaa waxaadna fiirinaysaa maalmaha adiga xoogaayar aadan daanleyn لأن علاجيدان أنا هذا أنكو درنا حوغاير قفك مركو سحرك أو قديم أو كياي دال بدن أيو دريما مركا دتك بدنا وحي كدغتان أسبوع سدحات هداد أودد أسبوع على بعض واد كدغي كرتا أو تومينت waxaad samaynaysaa أسبوع على بعض مس أسبوع سدحات sida adi aad jeceshahay oo adi ku sahlan waxaa ku soo haray saliidana waxa waa inaad quraanka aad ku akhrisaa habeen walba waa inaad jirka aad marisaa anaga tariiqad ayaan culimada aan ka soo baranay oo waxa lagu sameeyo qofka saliid uu ku marsado yaani waxaad sameyn kartaa saliidda ma aragtay 3 qayb ayaa jirka u kala dhigaysaa 3 qayb ayaad u kala dhigaysaa insha Allah maalinta koowaad waxaad sameynaysaa gacmaha ma aragtay garbaha ayaad iska marinaysaa iyo dhabarka
maalmaha koowaad garabka dhabarkaan dhehe dhabarka ilaa iyo hoos iyo gacmaha hore ayaad iska marinaysaa maalinta koowaad. maalinta labaad wejiga ayaad iska marinaysaa iyo xabadka ilaa iyo cawrada ayaa iska marinaysaa. maalinta saddexaad cawrada iyo wixii ka hoosay ilaa iyo lugaha ayaad iska marinaysaa. marka isbuuca waxa waaye cilaajkan waxaa saliidan la marsanayna 9 maalmood ayay soconaysaa. 9 maalmood ayay soconayaan, yacni 3 jeer ayaa jirkaaga 3 maalmood ayaad u kala dhigaysaa. sidii hadda aan sheegay, gacmaha, dhabarka maalinta labaad, wejiga, xabadka ilaa iyo cawrada maalinta saddexaad, lugaha wixii ka hooseeyo ayaad marinaysaa. cilaajka asaasna waxa waaye wixii negative energy oo dhan ayaa jirkaaga ka baxaayo, wixii sixir ahna waa ka baxa. haddaadan awoodin, haddaadan yani aad jecleenna saasna jirkaaga oo dhan ayaad hal jeer marinaysaa. marka waxa waaye qofkana waxay ku xiran tahay sida xaalkiisa uu yahay. qofka haddii uu qadiim uu ku yahay wixii, waxaan u dhahnaa saliida jirkaaga oo dhan mari maalintii 3 jeer ilaa iyo 5 jeer. maalintii 3 jeer ilaa iyo 5 jeer jirkaaga oo dhan waa inaad saliida aad marisaa. marka arrintaas hadda waxa waaye oo sixirka saas ayay ku dhammaanaysaa. marka 3 isbuuc markay ku dhammaato, xaalkaaga adiga fiiri. marka haddaad aragtid in xundhurta wixii ka hooseeyay weli iyo lugaha inay ku xanuunayaan, caloolbax ayaad samaynaysaa. haddaad aragtid inuu xabadka neefta kugu cushoomaysa, bagga lagaa haayo, indhaha aadan wax ka arki karin, madax xanuun badan aad qabtid, waad mantagaysaa. marka wixii adaa baranaya marka dambe oo maaragtay meeshii lagaa haayo mar waliba adaa dagaal ku qaadaya. marka waana sheegnay duruusteena waan ku sheegnay hadda kahor, jirka wuxuu u kala baxaa 2 nooc. wixii xundhurta ka hooseeya waxaa caafimaadkiisa ah caloolbax. xundhurta wixii ka koreeyna waxaa caafimaadkiisa ah insha allah mantag. qofku waa inuu mantaga. marka saas ayaa loo kala saaray insha allah. ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad arrintaas idinkugu daro. marka insha allah waxaa kuu soo haray qofka isha hayso. qofka isha haysana waxa waaye waxaan u dirnaa suurat nuur iyo suurat aracd. waxaan dhahnaa 3 maalmood hore waa inaad suurat nuur akhrisaa. haddaad suurat nuur aad akhrin karinna maaragtay waa inaad dhagaha aad gashataa, inaad dhagaha gashato ood kitaab kala furto oo sheekha aad raacdo wuxuu sheegayo, aad follow garayso wuxuu sheekha u akhrinayo. iyo waxaad soo dhiganaysaa 1 litir iyo bar oo biyo ah. haddaad suurat nuur aad akhrin kartid ku soo akhri. haddaadan aad garanayn sida loo akhriyana waxaad samaynaysaa 3 jeer آية الكرسي، 3 جير معودتين، 3 جير قل الله واحد، 3 جير قل يا أيها الكافرون، 3 جير فاتحة، آمن الرسول، 3 جير أوائل سورة البقرة. سورة البقرة أنت أوه الرئيسنا 3 جير هذا آخرين كرت وفي عنالة ماشى بيها واسيد ديار سنة سا أنت هذا المارك أد باللابن مركب بيها ديار أكون نقضه آيات دجاها قشانيسا، دجاها آيات قشانيسا 3 جير آيات فريسانيس، 3 جير آيات دجيسانيسا سورة النور فردقاس آيات 3 جير كل دجيسانيسا. marka 3 maalmood ayuu soconayaa. 3 maalmood oo loo baahan yahay 3 jeer mar waliba aad fariisato, 3 jeer inaad suurat nuur aad dhegeysato. 3 jeer suurat nuur inaad dhegeysato waxaana fiican subaxdii markaad soo kacdo, lianna biyahaas badan 1 litir iyo bar biyo ma cabi kartid maalin. haddii galab iyo meelaha aad ka dhigato way kugu adkaanaysaa, lianna calooshaada waxaa cunta ayaa soo gashay, xoogaar dhib ayuu kugu noqonaya. marka waxaa fiican qofka subaxdii markuu soo kaco inuu maaragtay uu cabo biyahaasi oona mantag iska keena. xataa mantag hadduusan ku haynin inaad mantag iska keento ayaa caafimaadkaaga ku jiro. marka markuu 3daas maalmood oo ku dhammaado waxaad bilaabaysaa suurat aracd. suurat aracd ayaad bilaabaysaa. ayadana waxa waaye 1 litir waa 1 litir oo biyo ah ayaad cabaysaa. 1 litir oo biyaad cabaysaa. waxaad samaynaysaa marka suurat nuur suurat aracdna 3 jeer ayaad dhegeysanaysaa. markaan waxa waaye subaxdii waad ka dhigan kartaa, daarti garabtiina waad ka dhigan kartaa. 1 litir biyo wax badan ma aha, waad cabi kartaa, fadhi waad ku cabi kartaa. xataa maqribiyadii haddaa ka dhigatid mise maarata bacda alcisha aad ka dhigato dhib male. marka sidaas ayaa aad ku dhamaynaysaa. marka dadka badana oo maaragtay isha haysato waa iska fiican tahay inay gurigana iska rusheeyaan. guriga inay rusheeyaan mustaxab waay, way iska fiican tahay, qasab ma aha, laakiin way fiican tahay inuu guriga iska rusheeyo oo iskaga uumiyo waxaan oo guriga lagu shido inuu ku shido. way fiican tahay inuu wixii soo diyaarsado. hadduu rabana wuu iska dhaafi kartaa, laakiin anaga badanaa waxaan u dhahnaa gurigana rusheey
waxaana aada insha allah toobin inuu aado qofka isha ku dhacday, toobintana aaday ugu fiican tahay, toobinna inuu aado aan ku dhiirigelinaa. marka insha allah darsigeena insha allah sidii aan ku sheegnay isha sixirka waa 3 isbuuc, ishana waa 1 isbuuc ayay socon. waa marka qofka uu kaligiis is cilaajeynayo, waa marka qofka uu kaligiis oo is cilaajeynayo. marka haddii anaga oo qofka noo yimaado aan qur-aan saarayna intaas ma qaadanaysa, laakiin qofka markuu kaligiis yahay, anagana duruustan waxaan ugu talagalnay qofka ma aragtay oo meel sheekh joogo, meesha uu joogo sheekh ma joogo dad qur-aan saaro, ma yaqaano sida qur-aanka loo yani ma yaqaano meel laga raadiyo wadaado, mise wayba ku adag tahay inuu safro. wuxuu joogaa meel oo maaragtay aan xataa masjid lahayn, tuulo yar ayuu iska degan yahay oon masjid xataa lahayn. marka waxaan ugu talagalnay waxaan inuu qofka maaragtay kaligiis is cilaajeeyo, oo wixii maaragtay ilaahay subxaana watacaala anagana ilaahay ajri xasanaad naga siiyo. marka 3 isbuuc waa sixir, 1 isbuucna insha allah waxaan ugu talagalnay isha inuu qofka iskaga saaro. marka insha allah ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu camalkeena camal khaalisan liwajhi illah inuu ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, inuu ilaahay subxaana watacaala ajir naga siiyo, oo ilaahay subxaana watacaala qabrigeena noogu nuuriyo. subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.